gaar ahaan liida seafood albaabkeeda hore banaanka intuu udhexeysa liida seafood iyo deepview ayaa ugu horeen gaari isqarshinaayo uu ku qorxay. Kadibna waxaa la sheegay in gadaal xeebta in niman hubeysan ay kasoo galeen kuwaasoo al-shabaab ah baarka gudihiina ay u galeen liida seafood. Ilaa hadda xabadihii waa ay dhacayaan. Waxaa kaloo jirta qarax labaad ayaa laga maqlay daqiiqada kahor, 10 daqiiqo kahor gudaha liida seafood. Weli dadku ay dhaceysaa, dad badan ayaan la hadla oo ku jira deepview iyo liida seafood waa ay saaran yihiin. Waxaa ii sheegay in cabsi badan ay qabaan. Sidoo kale waxaa jirta dad badan ayaa ku jira liida seafood, lama oga cidda wax gaareen, cidda dhimantay, cidda dhaawaca iyo dad ka badbaaday, sababtoo ah dadka taleefanadooda lama heli karo. Xabadina waa ay socotaa oo dowdi aad ay u akran yahay. Dadku ma dhaqaaqi karaan oo liida seafood looma dhawaan karo agagaarkeeda sababtoo ah ciidamada ammaanka ayaa isu dadaamay. Xabadihiina waa ay dhacayaan. Sidoo kale waxaa jirta in dad badan ay ku jiraan liida beach liida seafood waxaa ku dhegan beach view. Waxaana jirta in beach view dad badan ay ku jiraan uu kamid yahay mid kamid a kaamiramaanadeena waxaa uu ii sheegay inay nabad qabaan, laakiin xabadaha dhacayo iyo meesha ay ku jiraan inay cabsi badan ay qabaan. Dad badan oo sidaas ayaa ku jira meesha, laakiin ilaa iyo hadda tirada dadka dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo sababta weli xaaladii ayaa taagan. Niman hubeysan ayaa meeshii galay, xabadihiina waa ay dhacayaan. Weli rabiib soo weeraray meesha waa ay ku jiraan baarka. Ilaa iyo haddana xabadaha waa ay dhacayaan oo weli baarka gudihiisa ayaa laiskula jiraa, xabadihii waa ay dhacayaan. Ilaa iyo hadda lama sheegi karo dadka wax gaaray iyo dadka badbaaday, sababtoo ah weli baarka gudihiisa ayaa iskula jiraan oo xabadii ay ka dhaceysa marka sidaas darteed. Laakiin dad badan ayaa ku jira. Tan kale waxaa xusid mudo in caawa ay ahayd habeen jimca ah, habeenki jimcaha soo gelayeen inta badan baar liida iyo deepview waxaa la keeni jiray caruur aad u yaryar, dadka qoysaska ah oo habeenkaas oo kaleeto booqashay damaashaadka imaan jiray waxayna caawa kale imaan jirtay meel aad diizi u ah, shacabka inta badanna ay ku qaataan waqtigooda nasashada ah.